dabadeedna uu gabiyay kuma ekeyna oo kaliya Sultan Maxamuud Cali Sire oo wixii kale gaaray toddobaadkii hore aydan halkan ka maqasheen. Waxaa isaguna jiray nin kale oo lagu magacaabi jiray Faarax Maxamuud Sugulle, wuxuu ka mid ahaa madaxdii daraawiishta. Haweeney la oran jiray Barne Maxamuud Sugulle oo ay walaala ahaayeenna sayidka ayay u dhaxday. Wuxuu kaloo ahaa daraawiishi siday u dhan tahay ninkii ugu xoolaha badnaa, taasoo uu kula baxay nacnaystii ahayd keligii maadle oo macnaheedu yahay keligii hantiile. Wuxuu ahaa afarta adduunyaba nin wax badan ka haysta oo dariiqada dhexdeeda hodan ku noqday. Maxaa haddaba dhacay? Waayihii daraawiisheed dadkii wax ka qoray siday isku raaceen dhacdadii ugu darayd ee jiritaankii ururkaas gelgishay halistana gelisay waxay ahayd shirqoolkii taariikhda ku galay canjeel talawaa ee inta shakiga kala geliyey ay ku kala jabeen. Hilaada 1908 ayay ahayd, meeshuna waa gelin gaale, dhul xoolo daaqeena oo markii ay la joogo xagga koonfurta loogu ambabaxo. Waxaa halkaas ku tiil xarumihii daraawiisheed ee tareex ka horreeyey Midood. Waa dhulkii ay ku bulaaleenoo xoolihii iyo raggiiba ay ugu bateen, beera falashada dhulkii ay ku barteen, ganacsigii badduna uu ugu furmay. Waxay ahaayeen berrimadii ay kaga soo kabteen 1904 olowlihii dagaal ee Ingiriisku uu ku soo qaaday iyo jabkii ciidan ee goobtii Jidbaale lagu markaday ayna ku naafteen. Iyaga oo ladnaantaas qaba qaranimana isbiday ayay gumaysigii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga oo wada jiraa shirqool ba'an u maleegeen. Markay goobihii wax uga qaadi waayeen ayay kordhiyeen dagaalkii xagga dacaayadda ee magaca wadaadka lagu bi'inayay si looga kala eriyo guutooyinka u jidbaysan. Culimmadii qaarkeed ayay abaabuleen, gaar ahaan qaadiriyadii awalba sayidka kula colka ahayd dariiqada saalixiyada inuu dalka soo geliyey. Kuwaas iyo rag horey daraawiish uga fakaday intay isku dareen ayay u direen Maka oo xarun u ahayd Sheekh Maxamed Saalax, sheekhii uu sayidku ijaasada ka haystay ee uu magaciisa ku dagaalami jiray. Halkaas markay tageenba, intay sheekhii hor fadhiisteen bay sayidkii ku dacweeyeen waxa uu falay iyo wuxuu safalinna way ka wada sheegeen. Dabadeedna warqad waanaha ayuu sayidka u qoray. Hase ahaatee, Owtaamo Cumar Ciise Allaha u naxariistee siduu buugtiisa qaarkood ku sheegay, warqaddii sheekha waa la farafareeyey. Nimankii uu gumaysigu soo abaabulay baa waanadii ku dhignay ceeb iyo cambaarays u rogay. Gadaalkiina xeebta elig daldala ayay ka soo rideen, sidaas bayna gacantii sayidka ku soo gashay. Wax ku qasbay iyo cid kula talisay toona garan maynee, warqaddii caynkaas ahayd sayidku ma u qarin. Daraawiish ayuu u bandhigay, wuxuuna ugu celceliyey in Sheekh Maxamed Saalax loo sheeko xumeeyey. Hase ahaatee, rag awalba bukay ayaa taa u arkay ururka iyo hogaamiyahaba sabab ay ku wiiqi karaan. Raggaas baa waxay isu ku qabsadeen geed canjeela oo ku yaal tog aan xarunta ka fogeyn. Kobtaas bay dhowr maalmood fadhiyeen iyaga oo ka arrinsanaya haddiiba sheekhiisii uu dayriyey waxa ay sayidka ka yeelayaan. Aan dilno, rag baa ku taliyey, aynu meel ku xirro taladana kala wareegno, kuwo kale ayaa soo jeediyey, aan xaruntaba u bannayno oo ka wada dhaqaaqnana, qaar kale ayaa yidhi. Laakiinse ka hor 3 talo intii aan midnaba lagu dhaqaaqin, nabad sugidiisa ayaa indha iyo dhaga badnayde qorshihii afgembiga sayidku wuu ka war helay. Dabadeedna nimankii canjeelka ku siray waxay noqdeen wax la dilay. Waxa inta la qabtay la xirxiray iyo kuwa baxsaday. Raggii haddaba baxsaday shirqoolkana waayeelka ka ahaa ayaa waxa ugu weynaa Faarax Maxamuud Sugulle oo Faarax Dacay lagu naanaysi jiray. Sidaan soo sheegayna, uu sayidku walaashiis qabay. Maalmo yar kadibna dhankii Ingiriiska iyo Barbara ayaa lagu sheegay. Haddiiba Faarax Maxamuud Sugulle wuxuu bilaabay inuu ururiyo
ciidan uu sheegay inuu sayidka kula dagaalami doono taasoo gumaysiga ingiriiskuna uu ugu bogay inuu ku taageerayana uu ugu ballan qaaday isla shirqoolkaas tixaq ruux badan oo uu ka tiriyay ayuu sayidku magaca faarax ku soo qaaday isaga oo haaraamaya inuuna sheegaya inuu cillo ka maagaye aana jirin sabab uu ula culoogo iyo wax uu u dhibay toonihi tixaasna waxaa ka mid ahaa niman yahow si daran baa qalbigu iisa damayaaye sokeeyiyo xigaal aanan sugin sannada maanta ahee soomaali oo idili way sun iyo daybaaqe sullankooda naar iyo gun iyo saaruqyay helaye sinjidhaanadiibay khataray saanjiga ahaaye oo waa seediyaashay waxeer saatan ii galay saranama dhex ool faarixii seerigaa xulaye ibliis baa sallaan kula degay oo saaxilkuu diraaye sucdi haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeene. Laasadaar ceelka la yidhaahdo ee ku yaal cirifka galbeed ee dooxada Nugaaleed ayuu faarax xarunka dhigtay. Hase ahaatee isaga oo haba yaraatee aan weli wax duulaana qaadin ayuu geeriyooday oo sidee koox daraawiisha oo beledweyne kormeer ugu socota ayuu sayidku kula ballamay waabarkii inta aanay amba bixin inay soo maraan. Markay u yimaadeenna intuu goro dalaalaadshay ayay ka maqleen isaga oo leh dacayow daalinkiiyow dacayow daadufkiiyow haddaad duunyooy tiraahdo dameer eebbahay masiiyow haddaad diinay tiraahdo waryaa eebbahay ka daahiyow haddaad diriray tiraahdo lugaha eebbahay ka dabaryow. Dabadeedna wax kale uma uu sheegine intuu u duceeyey ayay ka dareereen. Kooxdii markay hawsheedii soo ibiday ayna soo kormeereen qalcadihii beledweyne ay ku lahaayeen wasiirada aamin iyo saldhige ayay soo noqdeenoo gudba eyl iyo xaruntii laga diray toos uma ay abaarine Nugaal sare afka saareen. Agagaarka Laasadaar kolkay soo gaareen ayay qabteen kuray yar oo geel ceelka laga soo shubay fulinaaya. Hadday cabsiiyeen oo caga jugleeyeenna wuxuu u sheegay maalintaas war ay maqlaan kii ay ugu jeclaayeen. Wuxuu uga tibixsiiyey faarax dacay iyo rag tira yar oo isagu madax u yahay inay ceelka ku sugan yihiin. Markaas bay isagiina iska sii daayeen iyagiina xaggii ceelka u degdegeen. Wax yar kadibba waxay indhaha ku dhufteen faarax oo geed weyn harkiis doonyaysan welina cimaamadii daraawiisheed ee sayidku siiyey ay madaxa ugu duuban tahay. Isna markuu arkay kooxdii oo iyagana astaamihii darwiishnimo ay ka muuqdaan ayuu booday, waxaase dabray imaamadii oo inta ka dhacday lugaha isaga martay. Taasina odayadii daraawiisheed ee aynu soo gaarnay waxay ku macneyn jireen waxa faarax ku dhacay inay ahaayeen habaarkii la aqbalay ee sayidku uu ka daba diray kadib markuu daraawiishka fakaday. Si kastaba ha ahaatee, maalintaas ayuu faarax geeriyooday isaga oo eersaday xabada absaar ah oo kooxdii daraawiishta ahaydi ay la heshay isaga oo weli dhulka yaal cimaamadiina ku dabran. Gabay kale oo shirqoolkii canjeeltale waa uu sayidku ka tiriyey ayuu sayidigiis faarax dacay ku xusay. Waa gabay labada meeris ee ugu dambeeya ay soomaalidu aad u taqaan kuna mahmaahdo. Waa labadii meeris ee ahaa hadday seedinima door ahayd dacay najaaseeye halaysdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayey. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halka ha inoo joogo waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbo idmo. aanu intaasi ku dhaafno barnaamijka dhaqanka iyo hidaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.